wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Xasan Maxamed Cali Gafaade oo ku sugan magaalada Caynamo ee xarunta gobolka Saraar ayaa agab caafimaad oo kala duwan gaarsiiyay isbitaalka guud ee magaaladaasi. Agabkan oo ka mid ah mishiinka wadnaha iyo agabyo kale ayaa ku wareejiyay mas-uuliyiinta dhakhtarkaasi. Madashan waa ay goobjoog ka ahaayeen isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar iyo agaasimaha isbitaalka guud ee Caynamo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gafaadi ayaa sheegay in agabkan caafimaad ay soo gaarsiiyeen ay ku deeqeen dad muxsiniin ah. Maanta waxaanu joognaa waa isbitaalkii guud ee Caynamo. Waxaa halkan ina fadhiya madaxda gobolka iyo madaxda isbitaalka. Waxaan maanta ku wareejinayaa mishiinka ka mid ah mishiinada wadnaha loo isticmaalo marka qofku shoog galo lagaga soo saaro mishiinkaasoo baahi weyn loo qabo. Baahidiisuna dilay isbitaalka walaba mishiin bay ahaayeen. Mishiinna shaleeto ayaan burco ku wareejinay. Mishiinkii labaadna waa kano Caynamo ayaan ku wareejinaynaa. Waxaa ku daaqay laba ruux oo muxsiniina oo nina uu dhakhtar yahay Imaaraadka shaqeeya, Cabdirasaaq Cumar la yiraahdo, nina Mareykanka joogo oo loo yaqaano Isaaq Garweyne. Labadaa muxsin ayaa labadaa mishiin ugu daaqay labada cusbitaal ee Barco iyo Caynamo. Waa laba mishiin oo insha allah waynu rajaynayno in baahidii loo qabay iyadoo markii hore dadku ay gacanta isticmaali jireen in maanta ay heleen mishiino loo bedeli karo gacantii dadka, isla markaana soo saaraya halka xaaladda qofku uu marayo mar walba screenka laga arkayo. Waxaan maanta markaa rabaa inaan dadka labadaa nin muxsiniintaana aynu u mahadnaqo. Anoo wasiirka horumarinta caafimaadka, madaxda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer gobol iyo heer cusbitaalba aan iyana ku wareejiyo ay guddoomeen mucaawanada la soo gaarsiiyey cusbitaalka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa labadaa muxsin ee qalabkaas soo iibiyey, ee kale ay heli karaan, iyo wixii kale dadee iyaguna wax ku biirin kara caafimaadka gobolada iyo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland-ba. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana meel mudan in la caawiyo. Marka iyagana waa mahadnaqaynaa. Inta kalena waa ku guubay kuwa hore oo badan oo iyaguna shaqooyin badan soo qabtayna way jiraan. Waa ku guubaabinaynaa ama Caynamaha qabtaan ama Barco qabtaan ama Oga ka qabtaan ama wadanka intiisa kale iyo Hargeysa iyo Boorama iyo ka qabtaan. Dad badan oo shaqeeyay baa iyaguna jira. Meel ay joogaanba waxaan rabaa inaan mahadnaqa ka simo. Maantana si gaar ah waxaan xusayaa labadan muxsin ee qalabkan ina hor yaala iyagu keenay oo ku daaqay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhanka kale, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Cali Nuur Xaaji Cabdi iyo agaasimaha dhakhtarka magaalada Caynamo Dr. Mustafa Dhegeye ayaa wasiirka uga mahadceliyay agabkan caafimaad ee uu soo gaarsiiyey, iyagoo ku ammaanay dadaalka ballaadhan ee mar walba uu ugu jiro sidii uu u garab istaagi lahaa isla markaana uu horumarin lahaa howlaha dhanka caafimaadka ee gobolkaasi Saraar. Waxa aanu halkan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka kagala wareegeynaa qalab runtii aad halkan ka arki kartaan oo muhiimadiisa leh, kaas oo ah manual defibrillator ay wax badan runtii kusoo kordhin doona caafimaadkii isbitaalka Caynamo. Qalabkani waxa uu caawin doonaa shaqaalaha ka shaqeeya badanka emergency-ga ee la kulma xaaladaha emergency-yada ah oo badanaa wadnaha la tacaaluqa. Waxaanu wax weyn kusoo kordhin doonaa mustawihii isbitaalka Caynamo. Marka waxaan marka ugu horreysaba u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo guud ahaanba wasaaradda horumarinta caafimaadka oo runtii si la mid ah isbitaalada kaleba shaqo ballaadhan
kahaysa isbitaalka caynaba oo aad iyo aad runtii markasta nolo garab istaaga wixii baahaya isbitaalku u baahan yahay mar walbana wixii suurtagal ah nala qabta waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa sida wasiirku sheegay ragga muxsininta iyaguna caawinaya dadkoodii iyo isbitaaladoodii aad iyo aad runtii u mahadsan yihiin waana wax ay miisaankooda aakhira ku darsadeen anagu isbitaal ahaan anagu waa walba dadka deegaanka u adeegaynay waxaan ballan qaadaynaa qalabkan lagu wareejiyay inaan daryeel doono ilaalintiisa iyo maintenance-kiisa aan ka shaqeyno dadkan loogu talagalayna sidii ay ahayd aan ugu shaqeyn doono haddii ilaahay ka dhigo waxaana ay runtii kor u qaadi doonta marxaladii ama mustawihii isbitaalku taagnaa qalabkan wax weynna wuxuu ku soo kordhin doonaa qaybta kaalmada degdega ah ama emergency-ga loo yaqaano ee isbitaalka caynaba waxaanu ku dadaali doonaa inaan qof kasta oo emergency ka shaqeeya uu qalabkan ku shaqeyn karo maadaama isagoo ku jira shaqadii uu la kulmi karo xaalada marka dadweynaha iyo deegaanada isbitaalkan uu adeego waxay u tahay runtii farxad weyn bay u tahay inay qalabka wadnaha ay xaaladaha degdega runtii ka shaqeynaya uu ku soo kordho wasiirka iyo wasaaradana mar labaad iyo mar saddexaadba waanu mahadcelinaa runtii maanta farxad weyn bay noo tahay in lagu wareejiyo jiinkan waanu baahi weyn u qabnay runtii isbitaalkuna uu wax badan kaga fursan doono runtii muxsiniinta soo bixisana waxaan leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka ay ku daro isbitaalku wasiir saad ogtahay shaqooyin fara badan buu qabtaa shaqadiisu muhiimka culays badan baa saaran aad iyo aad buu shaqadiisu iminka ay maxaa la yidhaahdaa u badan tahay muddadii hawlahaasu socdeen wasaaradda horumarinta caafimaadku isbitaalka wax badan bay kor ugu qaaday runtii bishii walba waxaa laga yaabaa isbitaalka caynaba in wax aada u badani uu sii kordhaano isbedela ama qalab wasaaraddu keenayso ha ahaato ama maxaa la yidhaha qalab muxsiniin ku caawinayso ha ahaato ama dhan kasta isagoo culays bayna haddana saaran yahay koris farabadan ayuu kusii socdaa runtii si joogta a oo isteebisteeba ayaan uga mahadcelinaynaa wasiirka caafimaadka iyo wasaaradiisaba runtii qaabka iyo isbitaalka gacanta ugu hayaan oo maalin walba runtii si isdaba jooga loo keeno qalab iyo alaab wax maanta wasiir aynu tabayno weynoo maanta isbitaalka caynaba ka dhimani ma jiraan runtii taasuna waa farxad aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa muxsiniinta garatay inay miisaankooda aakhiro wax ku darsadaan waxaan leenahay jasaakallaahu khayran runtii intaas ayaan kusoo kabaynaynaa waa mahadnaq wasiir waanu kaa gudoonnay baahina waanu u qabnay saamiya xasan ereg wararka laanta af soomaaliga ee ZBA TV waafi app waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD, SAHL, EFC Plus, xawaalad taaj, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo bixi kartid. Waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta.